إلى داو مقالكن The Ashik Experiment waa tijaabo psychology caan ah oo waqtiyo badan horey loo sameeyey. ninkan waxaa loo sheegay inuu ka qayb qaadanayo tijaabo aragti. ha yeeshee wuxuusan ogeyn ayaa ah in ka qayb qaatayaasha kale inay yihiin jilayaal, isagana uu yahay ninka keliya ee sida dhabta ah uga qayb qaadanaya. ka qayb qaatayaashu waxaa loo sheegay inay tilmaamaan xariijimaha saddexda ah ee dhanka midig xiga, midka la midka ah ama la eg midka dhanka bidix xiga. waxaa la eegayaa ninka loogu talagalay tijaabada inuu bixinayo jawaabta saxda ah ama inuu raacayo kuwa kale kuwaasoo jawaab qaldan bixin doona. tijaabada ugu horeysa jawaabta saxda ah waa 2. waa uu haleelay jawaabta saxda ah. 1 2 1 waxaa loo gudbayaa qaybta labaad ee tijaabada. jawaabta saxda ah mar kale waa 2. 3 3 3 tijaabadan marar badan ayaa lagu celceliyey, jawaabuhuna waxay ahaayeen kuwo isku mid ah. waxaana soo baxday inay dadka inta badan raacaan halka ay dadka u badan yihiin xitaa hadday khaldan yihiin, waayo waxaan jecelnahay in nalaga helo dadkana aanan ka dhex bixin xitaa haddii aanan rumaysnayn waxa ay dadka kale ahayaan. tijaabadan psychology ah waxaa lagu magacaabaa group conformity, taasoo ah inaad fikirkaaga, waxaad aaminsan tahay iyo habdhaqankaagaba aad marar badan ka tanaasulayso ama beddelayso haddii kooxda aad ka mid tahay ay u bataan hal dhinac, xitaa haddii dhinacaasi uu ka soo horjeedo aragtidaada. tusaale ahaan, haddii aad ka tirsan tahay koox diimeed, fikirkaaga iyo aragtidaada waxay u badan tahay inaad la jaan qaaddo ama ku fikirku noqoto halka ay kooxda badankooda aaminsan yihiin, xitaa haddii ay waxaasi kuula muuqdaan wax qaldan, adigoo ka tegaya caqligaaga iyo inaad wax baarto. waxaana ugu wacan iyadoo qofka uu jecel yahay inta badan inay dadka kale ka helaan, sidoo kalena aan loo arkin inuu yahay qof saaxada ka maqan ama keligii meel suran ah. saamaynta dadka waa waxa ugu daran ee qofka bedesha. sidoo kale haddii aad tahay qof uu ku weeyahay qabiilka, waxay u badan tahay aragtidaada keliya inay waafaqdo waxa qabiilkaagu aaminsan yahay, sax iyo khaladba, adigoo iska indhatiraya caqligaaga iyo waxa saxda ah. si kastaba, sida keliya ee aad ugu badbaadi karayso group conformity ama dameeridhaan raacday, caqligaagana aad u adeegsan karaysa ayaa ah inaad noqoto qof cor ah oo aragtidiisa ay ka madax bannaan tahay koox iyo qabiil.